waana wanaagsan soo dhawaada daawadayaal meel kastoo joogtiin. Qodobada wararka nagu doorkana waxaa ka mid ah: madaxweyne xasan sheekh oo dilka kadib ugu soo laabtay una reebay u diray sharifariin shacabka soomaaliyeed, sidoo kale axmed madobe oo ku dhawaaqay qorsho cusub uu ka damacsan yahay gobolka gedo. Qodobada kale oo aan idhin waxaa ka mid ah: xasan sheekh oo shaaciyay dalal al-shabaab lacag u dirto iyo arrinta ka dambeyso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku maqli doontiin daawadayaal soo dhawaa meel kastoo joogtiin. Waxaa qodobada la faahfaahin doono gooni soo dhawo marka koowaad. Marka labaad, madaxweyne xasan sheekh oo in badan muddo 4 bilyaha dalka oo maqnaa safar dibadeed uuna ku joogay dalka Turki, wuxuu dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya uu ka yahay madaxweynaha, wuxuuna sheeciyey ama uu dalka u sheegay shacabka Soomaaliyeed arrin muhiim ah. Maxaa ka socda arrintaas? La yaxay, marka hore waa maadsan tahay madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud wuxuu 4 maalin booqasho ku joogay magaalada Ankara ee dalka Turkiga caasimadda. Marka muddo fara badan oo halkaas joogay, shalay wuxuu la kulmay madaxweynaha dhiggiisa Recep Tayyip Erdogan, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dowladood, ganacsiga, iyo wadahadal dheer. Ka bacdi madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho maanta, kadibna wuxuu u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed iyo wuxuu dhahay ciidda ayuu la wadaagay munaasabadda ciidulfitriga darteed, ciidulaadxa ayuu la wadaagay. Marka shacabka Soomaaliyeed wuxuu dhahay meel walba joogtiin guul ayaan idin rajaynayaa. Waxaan kaloo idinka codsanayaa udhaa in abaaraha Soomaaliya hayso oo dadka shacabka dhibaataysan yihiin inaad ka warqabtaan oo isku naxariisataan, sadaqadana badisaan. Marka wuxuu dhahay dalka ayuu saas dib ugu soo laabtay madaxweynaha, aad iyo aad ayaana loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho asagoo guul taariikhi kasoo gaaray safarkii oo Turkiga ay sheeg asaga iyo Erdogan ku dhex maray. Erdoganna wuxuu sheegay 2011 Soomaaliya qarka burbur u saaran in asagana uu sheegay in ka qayb qaatay kor u soo qaadida dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu dhaqaale fara badan oo halkaas uu ku bixiyey. Ugu dambeyn wuxuu dhahay halkaas $1 billion lacag ka badan ayaa nooga baxday Soomaaliya, xag walbana ha ahaatee tababar iyo wax walba waan u sameynay. Marka madaxweynaha halka dalka dib ayaa ugu soo laabtay ninkii la yaxay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu shaaciyey dalal ay al-shabaab lacag u dirto arrintaas oo ka dambeyso inay lacagta dalka laga aruuriyo loo diro dalal kala duwan, maadaama uu madaxweynaha arrintaas ka dhawaajiyey. Maxaa kala socotaa? Walaa yaxay, horta waa maadsan tahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhahay horta canshuuro fara badan ayay Soomaaliya ka aruuriyaan ayuu dhahay ururka al-shabaab. Marka waagi hore wuxuu dhahay ururka waxaa lagu soo diri jiray lacago meelaha dibadaha lagu soo diri jiray, hadda laakiin wuxuu dhahay lacagta shacabka Soomaaliya laga aruuriya ayaa loo diraa dibadda, gaar ahaan Mosambiik iyo Nigeria. Marka halkaas waxaa ka dagaalamo dad jabhado islaami ah. Marka waxay leeyahay lacagihii halkan laga qaado ayaa waxaa loo diraa udhahay, oo canshuurta shacabka Soomaaliya laga qaado ayaa waxaa loo diraa dalka dibadiisa, gaar ahaan Mosambiik iyo Nigeria, sidoo halka hadalka xashiib maxamuud u dhigay. Marka wuxuu leeyahay dhaqaale fara badan oo halkan kasoo galo ayaga waxay u diraan dalalkaas, sidoo horena xaaladdu ma ahan, canshuur fara badan ay qaaday. Marka wuxuu la kulmay ciidamo Turkiga oo kula kulmay, marka ciidamadaas oo dhiirigelin iyo wadahadal dheer ka bacdi uu la galay, arrintaas ayuu ka dhawaajiyey ciidamada u sheegay. Marka waxa waaye tababarkiina waa inaad dhammaysataan, dalka dib ugu soo laabataan. Marka dhibaato fara badan dalka ka jiro, waxaa idin baahan shacabka Soomaaliyeed. Marka culays fara badan ay halkaas ka jiro. Marka wuxuu leeyahay waa inaad noo imaadaan ugu dambeyn, oo halkaas ayaan dhibaatada ka dareemaynaa. Ururkaasna lacagaha waxay u diraan leeyahay dalka dibadiisa. Yaxay, maxaa lacagtaas la dirayo oo la dalka dibadii laga dirayo, maxaa lagu qoonaa? Walaahi, horta dee urur islaamiya halkaas ka jiro Nigeria, Boko Haram iyo kuwo kale ayagana ee Mosambiik jooga, ayagana meelahaas ka dagaalama ayaa jiro. Marka wuxuu leeyahay ururkaas waa urur islaamiya, waxayna ku xiran yihiin ururka al-shabaab. Marka dhaqaale fara badan ayaa al-shabaab Soomaaliya ka arursaa magaalada Muqdisho iyo degadaha iyo meel walba ay noqotoba. Marka wuxuu leeyahay lacagahaas oo dhan ba waxaa loo diraa leeyahay dhankaas. Marka inta in yaroo ayaga ku hartamoogay inta badan lacagaha halkaas ayaa loo diraa, wayna ku howlgalaan. Marka wuxuu dhahay lacagihii maadaama anaga marka hore ay dhankooda loo soo diri jiray, hadda ayaga lacaga diro, canshuuraad fara badan ayna wadanka aruuriyaan oo leeyahay. Yaxay, ma fahanta? Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo sheegay arrinay Soomaalida tusaale u tahay, maxay arrintaas, maxay tahay? Walaahi, wuxuu leeyahay anaga horta markaan nahay Turkiga waxaan ku faanaa udhaa safaaradda ugu weyn ee adduunka aan ku leenahay waxay ku taala udhaa Soomaaliya, waana ku faanaa. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu dhahay markii anaga ganacsiga aan na dhexmarayay waxay ahayd miisaaniyadda soo xaruneysa waxay ahayd udhahay $2 million, hadda laakiin wuxuu dhahay $263 million ayaa maraysaa ganacsigana dhexmaray Soomaaliya iyo Turkiga. Marka wuxuu leeyahay aad ayaa usoo hanaqaadnay, dhaqaale fara badan ayaan halkaas ka sameynay. Marka wuxuu leeyahay Soomaaliya anaga waxa waaye horumar weyn ayaa naga dhexeeyo, ganacsi weyn ayaa naga dhexeeyo dhan walba Soomaaliya. Wuxuu dhahay anaga xiriirkeena aad ayuu u wanaagsan yahay. Marka wuxuu dhahay Soomaalidu waxay tusaale u tahay caalamka, sababta wuxuu dhahay dhaqaale iyo kheyraad fara badan ayaa wadankooda ku jiro, waana inay ka faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed. Yaxay, sidoo kale gooni, maanta axmed madobe oo madaxweynaha Jubbaland wuxuu ku dhawaaqay qorsho cusub uu ka damacsan yahay gobolka gedo, maadaama aan ognahay maanta in gobolka gedo degmo ka mid ah ay ka dhacday dadkii shacabka ay sameeyeen banaanbax saameyn ku yeeshay degmada Beledxaawo.
arintaas uu qorshaha uu ka damacsanayay gowrkooda uu ku dhawaaqay axmed madobe maxaa kala socotaa horta yaxyi waa maadsan tahay axmedow maanta wuxuu la kulmay xildhibaanada jubbaland marka wuxuu kala hadlay wuxuu ugu mahadceliyey dhibaatada ay soo mareen iyo adeegii ay usoo dulqaateen ay shacabkooda dhibaatada ay la qeybsadeen intay xildhibaanada ahaayeen teeda kale wuxuu aada usoo hadal qaaday in dowladda federaalka soomaaliya ee hadda dhacday maxaa cabdullaahi farmaajo iyo maamul goboleedka jubbaland ay dagaal folkafool ay isla galeen marka wuxuu dhahay maadaama dhibkaas oo dhan lasoo maray aa ognahay gobolka gado waxaa saameyn ku yeelatao dhahay isqabqabsigii ka taagnaa jubbaland iyo dowladda federaalka soomaaliya marka muddo fara badan ayaan indhaha isku hayno dhahay oona isfahmi weynay marka wuxuu dhahay hadda gobolka gado waxbaa laga bedelayaa waxaa la sameynaa golo deegaan doorasho ayaa ka dhacayso maamul cusub ayaa la sameynaa wixii horena meesha ayay ka baxayaan marka wuxuu dhahay axmedoobe waa inaan maamul u sameynaa xildhibaanadan wuxuu dhahay waa inay u diyaargaroobaan teeda kale axmedoobe wuxuu soo hadal qaaday ninkaa yaxay laba degmo oo ku daray gobolka jubbada jubbada hoose iyo jubbada dhexe iyo gobolka gado laba degmo ayuu kusoo kordhiyey marka wuxuu dhahay degmada buur dhuubo oo ayada degmo laga dhigay iyo maxaa la dhahay dhoble oo ayadana degmo laga dhigay labadaas kala tirsan jubbada hoose iyo gobolka gado wuxuu dhahay labada waa in la ansixiyaa baarlamaanka ayuuna ka codsaday inay ansixiyaan oo baasmariyaan maadaama laba degmo cusub ay tahay yaxe axmed wuxuu madaxweyne u yahay jubbaland oo dhan maadaama uu madaxweynaha jubbaland uu yahay gobolka gadan waxay ka tirsan tahay jubbaland kamu hadlin arintii maanta gobolka gaar ahaan degmada belaxood ka dhacday kamu hadlin maadaama uu axmed madaxweynaha jubbaland yahay maxuu uga hadli waayay arrintaas walaal yaxay horta axmedoobe arrinta si toos uguma hadlin laakiin si dad badan ay uga hadlay wuxuun dhahay gobolka waxaa saameyn ku yeeshay dowladdii hore maxaa cabdullaahi farmaajo taasoo wuxuu dhahay maamulo kaleoo qaldan oo farabadan kala duwan geysay meesha marka wuxuu dhahay culeyska faraha badan wuxuu uga imaanayay shanta sano lasoo dhaafay dowladda maxaa cabdullaahi farmaajo uu hogaaminayay ifaad yaasiin xaaji daahir marka wuxuu dhahay dowladda mar walbaba dhibaato ayaa halkaas ugu soo baxaysa jubbaland marka farahaas culeyskaas faraha badan ayaana saarnay haddana wuxuu dhahay waa in dadka shacabka ay matalaad yeeshaan waa inaan golo deegaan sameyno waa in ayaga dadka shacabka soo doortaan guddoomiyahooda iyo guddoomiyaashooda iyo golo deegaan iyo wax walba ay rabaan waa in ayaga soo doortaan marka wuxuu dhahay madax banaani ayaan u sameyn doonaa gobolka gada sida hore ma ahaan doono sababto culeys fara badan iyo dhibaato fara badan isjiid fara badan ayaa gobolka soo maray waxaa kaloo soo maray abaaraha wuxuu kaloo dhahay waxaan fasixi doonaa isheeg miisaaniyadii iyo waxyaabihii loogu talagalo gobolka maadaama maamul aan anaga isfahansanayn oo halkaas oo maxaa cabdullaahi farmaaji iyo saaxiibadiisa ay ka sameeyeen marka wuxuu dhahay waa inaan wax ka bedelnaa habka gobolka gado oo u shaqeeyo ugu dambeynna wuxuu dhahay halkaas waxaa yeelan doonaa golo degaan oo rasmiya shacabkuna ay ku qanacsan yihiin iyo maamul toosan oo laysku fahansan yahay yaxe sidoo kale shacabka maanta caraysanaa oo arrintaas sameeyey waxay ka dhawaajinayeen inay cost u dirsanayeen madaxweynaha dalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud maxaa keenay inay jubbalanta hoos tagaan ay u diidan yihiin dadka shacabka walaal horta yaxay waa maadsan tahay meeshaas horta maamulka ka jiro wuxuu hoos tagaa isheeg jubbaland laakiin waxay aada ugu qanacsan yihiin dowladda federaalka soomaaliya maxaa cabdullaahi farmaajo ayay ku xirnayeen marka hore ugu dambeyntiina waa ti maxaa cabdullaahi farmaajo meesha ka baxay maamulka meesha ka jirana waa maamulki maxaa cabdullaahi farmaajo laakiin hadda waxay rabaan in walba meesha ay jubbaland ka hoostagi lahayn iyo axmedoobe ina walba maamulka ay hoos tagaan dowladda federaalka soomaaliya in ayadana ay dad usoo magacaawdo marka isqabqabsiga meesha ka dhici doono halkaas ayaa u badan tahay sidii maxaa cabdullaahi farmaajo u sameeyna xasheekh maxamuud oo sameeyo maamulna gobolka gada oo u sameeyo isqabsigii iyo dagaalkii meeshaas ayay kusoo bilaabanaa marka wax alla wixii kasoo kordho ayaan ogaan doonaa taas yaxyow sidoo kale gooni maanta waxaa iscasilay ra-iisul wasaaraha dalka ingiriiska boris johnson arrintaas waxaa kala socotaa walaahi ra-iisul wasaaraha ingiriiska boris johnson oo konton iyo siddeed jir ah wuu iscasilay wuxuun dhahay in inta xilka waan sii haynayaa sababtoo golihiisa wasiirada qayb ka mid ah ayaa iscasilay markay wasiirada iscasileen wuxuu u baqay in asagana ay sheegto xaalad ugu imaado marka go-aan ayuu gaaray wuxuu dhahay aniga xilkiga waan iska casilay maadaama wasiiro fara badan ay iscasileen laakiin wuxuu dhahay inta xilka laga soo dooranayo ra-iisul wasaare cusub xilka waan sii hayn doonaa marka halkaas ayaan kasii shaqeyn doonaa dhahay maalinta ra-iisul wasaare cusub lasoo doortana waddanka waan ka tegaya yaxay ma fahanta daawadayaal waa mahadsantihiin meel kastood joogteen intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.